الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أيها الأحبة في الله، دينتن أنا هيسنة إسلامك قواعد واوين oo ay diinteena ku dadaashay waxaa ka mid ah in lagu dadaalo midnimada iyo isku soo dhowaanshaha iyo isjecelka iyo isxiriirinta iyo in laga dheeraado kala fogaanshaha, iskhilaafka, isnaca in laga dheeraado. Diinteena waxa koobaad ay isku xirka ka dhigtay waxaa weeyaan Islaamka. Magacaasin aan wadaagno ayaa wuxuu noqonayaa mid aan dhexdeenna isku dhex mudanayno xuquuq aad u fara badan oo la koobi karin. In diinteenna ay arrinka aad u soo dhaweysay waxaa ku tusaya Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam markuu soo hijrooday ee uu Madiinay Nabiga calayhi salaatu wasalaam yimid qolyo gaar ah oo yahuud u badnaa oo magaalada Madiina degayay ayuu Nabiga calayhi salaatu wasalaam ugu imaaday. Magaaladii Madiina Nabiga calayhi salaatu wasalaam aad baa loogu soo dhaweeyey. Markaasa halkaa waxaa lagu wada qortay heshiis, baa la wada qortay yahuuddii Madiina deganayd iyo Nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii oo laba qayb ah, qayb muhaajiriin oo Maka ka yimid iyo qayb ansaar oo Madiina loogu yimid oo diinta u gargaaray. Yaa heshiis la wada galay? Heshiiska la wada galay wuxuu ahaa in magaalada Madiina lagu wada noolaado, wixii cadow ah oo ku soo duulan laga wada difaacdo, magaalada ay mid u midaysan nolosheeda aynay noqdaan, wixii kale nin walba diintiisa u wato. Taasaa lagu heshiiyey. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam markuu mu'miniinta ka warramayey tilmaan buu ka bixiyey. Kolley mu'miniinta Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay xadiidka iyo annaga maanta mu'minnimada sheeganay, islaamka sheeganayna, oo xadiidka in badan akhrino, in badanna dhegaysanay oo maqalnay, farqi weyn baa noo dhexeeya. Allana subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta oo Nabi Maxamed rumaysan markuu tilmaamayay Muxammadu rasuulullah waladiina macahu ashidaa'u cala alkufaari ruxamaa'u baynahum, dhexdooda inay isku naxariistaan oo isku danqadaan buu ilaahay aayaddaa ku tilmaamay. Waa sifo marka tilmaan ilaahay uu ku tilmaamay dadka mu'miniinta. Tilmaamta haddii laga waayo dadka la tilmaamaya ma ka mid tahay adaa isweydiinaya? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi mu'miniinta tilmaantooda waxaa weeye qaabkay isku jecel yihiin, isjecelkooda, isjecel yihiin, isku naxariishashadooda, isku dhimrintooda, isku turidooda waxaa weeyaan buu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam hal jir ah, hal jasad bay la mid yihiin buu yidhi. Halkaa jasad hal xubin oo ka mid ah hadday xanuunsato jirkii intii kaloo dhan qandho iyo soo jeed bay wadaagayaan. Haddii farta baxdin kaa soo baxdo cawdo dhan ma seexanaysid. Xibnihii kaloo dhan oo ka badan ayaa waxay la soo jeedayaan farta xanuunka hayo. Dadka mu'miniintana sidaas oo kale weeyaan buu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu tilmaamayo mu'miniinta almu'minu lilmu'mini kalbunyaan buu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Mu'minka kale wuxuu u yahay sida dhista oo kale u yahay. Dhista maxay samaysaa? Yashuddu bacduhu bacda, qaarkood qaarka kale adkaynaysaa, iyaga is adkeeya. Markaad inta ka geliso midna inta ka geliso way is adkaynayaan dhisti. Washabbaka bayna asaabicihi, Nabiga calayhi salaatu wasalaam farihiisii buu isdhexgeliyey asagoo ku tilmaamaya mu'miniinta inay sidaa isku yihiin. Haddana sidaan nahay sidaasaan kala nahayad. Si Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamayay cagsigadii baa nahay. Islaamka wuxuu adkeeyey midnimada, islaamnimada, iimaanka, insaaniyadda, insaanka wuu adkeeyey. Maxaa yeele dadkanoo dhan hal meel bay ka soo jeedaan, gaalkooda, muslimkooda, caasigooda, baarigooda, hal meel bay ka soo wada jeedaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ayuhannaas, dad yahow, ina rabbakum waaxid, rabbigiina waa mid oo keliya, wa ina abaakum waaxid,
aabihiinana waa mid hal aabba idin dharay ood ka soo wara farcantay kullukum liaadama wa aadamu min turaab dhammaantiin aadam baad ka soo jeedaan aadamna caruu ka soo jeeda caraa laga abuuray laa farqa licarabiyin calaa cajamiyin ilaa bitaqwa mid carab carab ah yacni mid cajami ah ma wax u dheer yahay ma laha wuxuu dheeraan kale oo keliya waxaa weeye cabsi ilaahay subxaana wa tacaala cabsida ilaahay unbaa lagu kala dheeraan karaa qabiil laguma kala dheeraan karo waddan baan lagu kala dheeraan karin luuqad baan lagu kala dheeraan karin yaa midab baan lagu kala dheeraan karin qurux iyo qurux la-aan baan lagu kala dheeraan karin waxa ay dadka ku kala dheeraan karaan waa cabsi ilaahay subxaana wa tacaala ina akramakum cinda allaahi atqaakum yaa midkiina idinku sharaf badan ee idinkugu karaamo badan ilaahay agtiisa waa midka idinku cabsi badan sida loo kala cabsi badan yahay yaa ilaahay agtiisana loogu kala sharaf badan yahay nabi calayhi salaatu wasalaam xadiid baa wuxuu ku leeyahay man bata'a bihi camalu lam yusric bihi nasabuhu qofka uu camalkiisa dibdhigo camalkaada hadduu ku reebo oo darajaadka jannada iyo ridaha ilaahay subxaana wa tacaala uu kaa reebo hadde camalkaadu maa meel ku geyn kara sarana kuu qaadi kara hoosna kuu dhigi kara adiga si aad u dhaqanto unbaa lagula dhaqmayaa waxaad ka diin dhigato unbaa lagaaga diin dhiganayaa qofku camalkiisa reebo nasabkiisa ma hormariyu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam ree hebel baan ahay laandheer baan nahay madax baan nahay mana garanaysaa sheekada aday kuu taalla yaa camalkaada hadduu ku dibdhigo ilaahay lama hortegi karti qabyaalad iyo ree hebel baan ahay lama hortegi karti qabyaalad iyo ree hebel baan ahayna waxba kuuma tarayso ilaahay agtiisa waxba kama qabanayso adduunyada intaad joogto sheeg sheego cibaadada ilaahay kaga mashquul dan iyo waxaad ku mashquusha ka dhigo laakiin ilaahay hortiisa markaad tagto mid aada liidi jirtay ood hortiisa shafka ku garaacan jirtay ayaa waxaa laga yaabaa camal ula imaada inuu jannada ilaahay kaaga kormaro ceeb soo maaha waa ceeb weyn waa mid aada duri jirtay oo waa midgaan aad dhihi jirtay waa boon aad dhihi jirtay ayaa darajada u koraysa jannada inuu gala laga yaaba adina naar aada gasho soo sharaf xumo ma aha yaa midab baan lagu kala dheereen oo aqoon baan lagu kala dheereen waxa lagu kala dheer yahay oo keliya waa cabsi ilaahay cabsidaad intay la eg tahay yaad ilaahay darajada agtiisa aad ku leedahay inuu la ekaanaya diinteennan islaamka waxay maxala xarimtay in sharafka iyo nasabka lagu faantamo lama ogolo waxayna ka dhigtay diinteenna amr arrin jaahili qof walba haddii maanta la yidhahdo jaahil baa tahay qof maxaa la hayay arrinka uusan dhibaynin ma jiro hebelow jaahil baa tahay dil u dhaho dil baad ka xigtaa nabigana calayhi salaatu wasalaam in midib lagu faantamo oo sharaf lagu faantamo nasab lagu faantamo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay inay tahay arrin jaahili ah inay tahay buu ku tilmaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi afar arrin oo ummaddayda dhexdeeda ah waa arrin jaahili ah kamana tegayaan buu yidhi ma daynayaan buu yidhi waxaa ka mid ah in nasabka iyo sharafka lagu faantamo iyo waطacnu fi nasabi nasabka oo la duro reebel sidaa weeye reebel saan weeye reebel sidaasay ahaayeen saanay ahaan jireen halkaasuu ka soo jeedaa yaa waa arrin jaahili ah ummaddaydana ma daynayaan buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuuba ka dhigay kufri yar buu ka dhigay kufrigaa qaybsama kufriga kufri weyn iyo kufri yar buu qaybsamaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi laba arrin oo ummadda ay ku dhex sugan yihiin labadaba gaalnimaa ku jirtaa buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam labadaa maxay yihiin aطacnu fi nasabi wاnniyaaxatu cala اlmayit nasabka oo la duro iyo meydka oo loo baroorto ayuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam qofka dhintay oo loo baroor diiqleeyo waxaa weeyaan arrin jaahili ah gaalnimo yarbana uu ku dhacayaa qofka kufri asqar buu ku dhacayaa nasabka oo la durana sidoo kale nabigana calayhi salaatu wasalaam qofka sidaa yeela ee maxaa la hayay qabiil iyo qabyaalad shawl ay u noqoto nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka biri noqday xadiid baa wuxuu ku tilmaamayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam laysa minna man laطama alkhuduud naga mid ma aha annaga naguma abtirsado dariiqanada iyo sunnadanada iyo diintanada ma haysto man laطama alkhuduud qofka dhabannada garaaca markii laga dhinto jaahiligii baa samayn jiray marka laga dhinto
وقف أكتيس قيمة كلها وجعل محل أكتيس كل جوعي محلها مركوت إن طبنا ذا أجراء نجم من مهير قف سائل وشق الجيوب بركي سنة الدلاعية ودعا بدعوة الجاهلية دعوة الجاهلية كان أجر ريه بلو يا ريه بالهاي نكرهه نجم من مهير النبي عليه الصلاة والسلام وحد على مال مال ما كم إذا أيه وحسود أي لبس صحابي لبس صحابي مدوا أبي ذر الغفاري رضي الله عنه عن العرب يا بلال أونين حبشية أفريقانا أيها أسكود عاي مرقها ساوى حال عاي بلال وحال جي يمن السوداء ورابرتي مدويت باكو نشايك عراف وإذي بالوع عاي بلال نبي قوشيك عليه الصلاة والسلام نبي عليه الصلاة والسلام حيري أعيرته بأمه أبي ذر بالو يركالي ما هو إذي باتكو عاي نيسا يتكو عاي بي نيسا إنك امرؤ فيك جاهلية وحاتا يقف جاهل أكو نحجر يا قف جاهلية هو محبا أغين باطح نويدي باتكو عينيسا وعاد على مال مال ماها كاملة وحا اسكود عاي ويل لالي يرأو الرأي عنصاري نبي عليه الصلاة والسلام قزوات كيسي قزوة كاملة أبحي نبي عليه الصلاة والسلام قزوة بني المصطلق أي نبي عليه الصلاة والسلام أبحي مرقا سامال عيال أهو بيال لقدر سنه أي وحا سويمت مهاجريني أنصار ويل أنساري ورالي يرأ ينين مهاجري أي اسكود عاي markay isku dhaceen ayaa waxa dhacay nigre muhaajiriga oo xiri yaalil muhaajiriin ki ansaariga ana oo xiri yaalil ansaar ree muhaajiriine ki ree muhaajiriin buu yirtay shinnada inta badan waxa dhigay nin munaafiq aha oo munaafiqiinta nabiga kaleey salaam salaam aan maxallay ku dhex jiray saxaabada nabiga kaleey salaam salaam kamid ah oo la dhigay abdullah ibn ubay ibn salool oo uqdad xun maalinkii laga bilaabay nabiga kaleey salaam salaam magaalada madiina u soo galay ilaa uu ka dhintay nifaqa iyo xumaanta iyo dagaalka hoos ka wado ayuu ku jiray waxayna ka dhalatay nabiga kaleey salaam salaam markuu madiina iimaanay musharrix baa ahaa wuxuu u sharaxnaa ugaaska madiina deegaanka madiina ugaas in looga dhigo nabiga kaleey salaam salaam markuu imaaday ugaasnimadiisii meeshii bay ku baabacday iyadoo miiska u saaran ayuu nabiga kaleey salaam salaam yimid ugaasnimadiisii baa burburtay markaasaa wuxuu u arkay nin xilkiisii iyo mas-uuliyadiisii ugu soo duulay inuu yahay cuqdadii maalinkii uu bilaabay buu ku dhintay yaa nabi kaleey salaam salaam baa u yimid ayagoo sidaa leh oo nin walba u dhawaaqayo laisku soo imaadayo in laisku dhacay ay qarku saarantay ree muhaajiriin iyo ree ansaar ay isortaagan yihiin nabi kaleey salaam salaam wuxuu yidhi ma maantaad u yeeranaysaan dacwadii jaahiliga anoo idin dhex joogo ma anoo idin dhex joogo nool oon weli dhimanin baad maanta u yeeranaysaan middii hore yaa دعوها فإنها منتنة بجير النبي عليه الصلاة والسلام دايا وروحها كتغ وقرن ووح أري بجير النبي عليه الصلاة والسلام وحاكل الدوان قبيل كي قبيالة داكل الدوان قبيل كي لمدي دانو حيالة نبي عليه الصلاة والسلام قبيل كي لبرتو فرياب تعلموا من أنصابكم ما تصلون به أرحامك إن عددك لكل إني سماع وحاد برتان نسبيال كي نوحاد كبرتان وحاد قرابدي إنكو حيرين إيسان بجير النبي عليه الصلاة qaraabadaad waxaad ku xiriirin lahay maxay ilaahkaan badan baa ka dhalanaysa dhalashada iyo qaraabada iyo jilibka iyo xigtada wax badan baa ka dhalanaya xitaa waxaa ka dhalanaya ku dhaxlayaasan ku dhaxlayna waxaa ka dhalanaya hablaha ayaad ka gursan kartaa yaadna gursan karin ayaa ka dhalanaya inaad qaraabadaada cidda ku xigta iyo cidda xogaa kaa durugsan inaad kala barato waa shay muhiim ah laakiin waxa xun waxaa weeye qabyaaladu way waxa xun inaad u adeegsato qabiilkii qaab xun inaad u adeegsato wax lagu daalana ma aha halkan ayna ku dhamaanaysaa jacaylkaad u jeceshahay iyo badboodkaad u badboodayso maxaa yeelay qofka mujrimka ee dembiilaha ee cadaabka ilaahay uu u waajabay maalinka qiyaama wuxuu jeclaanayaa qoysii waxa iska dah wuxuu jeclaanayaa caruurtiisa inuu cadaabka ilaahay isaga furto ya yubasaruunahum yawaddu almujrimu law yaftadi min cadaabi yawmiidin bibani maalinka wuxuu jecel yahay caruurta ilaah caruurtiisii إنه عذاب كلا يسافرتو يا وصاحبته وبنيه يا وفصيلته التي تؤويه ومن في الأرض جميعا ثم ينجيه ذلك واحد جوغو ضن بجعلانا يا إنه عذاب كلا يسافرتو إنسان أبد بعد واحد واحد كتر يا معه هل كاس إن وناك يا خير لو أذى يكسدو أو متك قرابة لا أذى حريرسو أو أتباقتو أو واحد كتر يكرتو أو كترتو أيال الدونية ذلك هو ضد مسلمين dadku waa dad Soomaali ah afka hal luqad bay ku wada hadlayaan laakiin hadii annaga hal
نبي قولي أن الله صادري لها معيلة قوم كستا وإلهي سبحانه وتعالى رسول أصادره مرك التوحيد كالله شيئا كده وحال وحي جنجري عذر كأي قبان عذر كأي قبان قال يوال عذر بي لهايين عذر قوني أو إيجا يكون نقمان أو أي دينين بي لهان جري أنا قدان صومالينا هاي عذر كأنه واقبيالت وحال ندلي أولي أن نقبع حينين أو ندينينين أو أن كوان توبينين أو أن عاقبة عربت الله صومري أن دبلو فيرنينين واقبيالت كما عبر قادرنا مروال بوينا عصبته مروال بلاب لكعبان أولينا هاي أرنتاسي أن وإن لقد تحدره أو نين ولو وحا مشقائي مشغول كوفلا نفت هذا أنا أتكفي كرته نفت هذا سيد أبد بادين كرته الدون سيد أبد بادين كرته خاتمه ونكسن سيد الدنيا أبد كرته قبر يمك ديسي الذي سي كل الكيسة ورسيد أبد بادين كرته والقيامة هي محل إدبات هذا سيد أبد بادين كرته والعذاب إلهي يا كل الكيسة سيد أبد بادين كرته أنت صار مشغول كوفلا عمر غير الوسيي أنت إنك كفى استقف البو صدي محيلة وحا وانك وفلا كي أرجع إليك ولالك هو يدا أبها أذيرك حاسك هذا يا أنت كفن عتكو ضدوبته يا مريه كلك سوء عشان يسا قبل ما دوب تجيني يسا وتك سوء بحيسا هداد دع الله ميكرته أو قبيالات ودع الله ميكرته مركب ما دعال أنت أو نفتك سوء عليه قبل قال لما تجيني يا مادة يا أو أنت يجيني دتك نقطة يا أوي ما هو البيت سعدان يا ما هو البيت سعدانه أن قبور تجينا وانكسر تجينا سواء واحد وقع برقات أو ما فيلنا أنا واحد منه ولا شيء بإنت صار وفلا نجا محل ويدين دونا ما له قبل بعد ويدين دونا قيس كات كذا لتمية ويدين دونا ما لاندير بعد هاد مثل لانجا بعد هاد بعد ويدين دونا أرنت هلا جوا أنتوا باقي إخواني في الله هلا قدك تونا هذا حمان لوك الفوق هذا عدد كمسلمين تلوك الجي يسون نقول قبيل كيو نقول مد وناك يسكت وين شو لغة فائدة يستعنقه صلوا وصلموا على خاتم الأنبياء والمرسلين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالم إنك حميد مجيد اللهم عز الإسلام والمسلمين اللهم عز الإسلام والمسلمين اللهم عز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر عداء دينك يا رب العالمين اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين اللهم آت أنفسنا تقواها وزكيها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار قم إلى صلاتكم.